ururka dheqdhaqaaqa <muchas> iskaashatooyinka soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo udhisa ayaa ka horyimid warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka oo lagu joojinayay dhismo la sheegay inuu ka socdo dhulka xaruntii hore ee iskaashatooyinka soomaaliyeed warqadda ayaa waxay u qornay sidatan ku socoto guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ku socoto taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed ku socoto xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo ka xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka og xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka og wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya og madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ujeeddo ka jawaabid joojin dhismo sharci daro ah ururka dhaqdhaqaaqa iskaashitooyinka soomaaliyeed u dhiso oo tixraacay baa la yidhi warqad ka soo baxday hanti dhowraha guud ee qaranka kuna taariikaysan labaatanka bish shanaad laba kunadeabaaanoo lagu joojinayay dhisma sharci dara ah dhulka xaruntii hore ee iskaashatooyinka soomaaliyeed ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka soomaaliyeed u dhiso ah baa layiri urur weyney kulmiya dhammaan iskaashatooyinka dalka waana urur madax bannaan oo leh sharciyo lagu aasaasay iyo xeer hoosaadyo shuruucda uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah baa layidi uguna dambeeyey sharci nambarkiisu yahay nambar sagaal ee soo baxaykmaars kaasi oo ahbaa la yidhi toosin iyo waxka bedelid sharci lambarkiisu yahay afartan soona baxay afartii bishii tobnaad kun sagaa boqol todobaatanio sadexdii burburkii dowladdii dhexe ee kun sagaal boqol sagaahani kodii kadib waxaa dib loo howlgelya baa layihi sideed i tobankii bishii labaad laba kunl toban iyadoona lagu howlgeliyey go'aan golo wasiiro oo lambarkiisu yahay xarawa slaash eber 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 saaal boqol labaatanio todobolaba kun li toban laguna soo saaray faafinta rasmiga ah ee dowladda ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka soomaaliyeed u dhisay waxay leeyihiin ba layidhi hanti guurto ah iyo mid ma guurto ah dhammaan gobolada dalka waxayna xaruntiisa dhexe ku taalaa baa layidhi gobolka banaadir degmada wardhigley wadada warshadaha oo hadda dib u dayactir lagu wado waana tan hanti dhowruhu isku daeyey inuu carqaladeeyo dayactirkeeda sida ay hadalka udhigeen waxaa nagu soo dacweeyey iyagoo milkiyad si sharci dara ah ku sheeganaya xarunta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka soomaaliyeed ee shaqhsiyaad taariikhdu markii ahayd baa layiri ad tobankii bishii afraad waxaana difaacay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda addxd bishiiatoaad ayuu xafiiska garyaqaanka guud ee dowladu nagu wargeliyey inay dacwaddii maxkamadda ka soo dhamaatay markaas kadiba ayaan bilownay in aan dayactir ku sameyno xarunta waxaana ogolaansho dhismo ka qaadanay maamulka gobolka banaadir sidoo ku cadbe yiraahdeen warqadan ku taariikhaysan ujeedaduna ahayd ogolaansho dayactir dhismo hanti dhowraha guud ee qaranka waxa uu soo saaray bay yiraahdeen warqad sharciga baalmarsan taas oo xadgudub iyo faragelin qaaban ku ah bay yiraahdeen hantida ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka soomaaliyeed u dhisa taasoo ah xaruntii dhexe ee ururka waxaana dib u dayactir ku wada u dhisa oo leh milkiyadda xaruntaasi sidoo kale waxa ay warqadaasi xadgudub ku tahay bay yiraahdeen sareynta sharciga kala duwanaanta shaqooyinka hay-adaha dowladda go'aanada maxkamadaha dalka kuwaas oo horay dhulkaasi go'aano uga soo saaray hanti dhowruhu warqadiisa kuma sheegin bay yidhahdeen cidda u dacwootay taas oo mugdi badani ku jiro isla markaana tuhungelineysa bay yidhahdeen danta laga leeyahay arintan hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa waxay ugu baaqeen in uu ixtiraamo sharciga iyo maxkamadda islamarkaana uusan hor istaagin shaqooyinka hay-adaha kale gaar ahaan shaqooyinka iyo howlaha u gaarka ah ururka dhaqdhaqaaqa iskaashitooyinka soomaaliyeed ee udhis qaybaha dambe warqadda waxa ay ku sheegeen in hay-adaha iyo madaxda warqadani sida tooskah ay ugu socto ay ogaadaan in xarunta ururka dhaqdhaqaaqa iskaashitooyinka soomaliyeed udhis uu yahay hanti dan guud ah uuna iska leeyahay ururka waxaana dib u dayactir ku wada u dhis sidaa ay sheegeen xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo ah xafiiska ku dhaqanka sareynta sharciga iyo difaaca hantida u qaabilsan qaranka horena gacanta ugu hayay difaaca xaruntan ayay ka codsadeen in uu ka guto wixii kaga aadan difaaca hantidaasi kana hortago shaqhsiyaadka doonaya dhulkaasi sidaa ay sheegeen warqadan waxaa ku saxiixan cadceed cusmaan shuuriye oo ah guddoomiyaha ururka iskaashitooyinka soomaaliyeed ee u dhisa zakari axmed muuse t v ka shabeelle muqdisho